maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Saciid Cabdirashiid Dahabshiil ayaa waxa uu soo dhaweeyay heshiiska maalgashi ee degada Barbara ee ay kala saxeexdeen Somaliland iyo shirkadda DP World. Waxaan u sheegay ka ganacsi ahaan inay soo dhaweynayaan maalgelintaasi degada Barbara ee shirkadda DP World. Cabdirashiid Dahabshiil oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: waxaan u arkaa marka ugu horeysa xafladaha noocani gobollada aynu ku noolahay, region-ka aynu ku noolahay, in ay ganacsigooda qayb ka qaadanayso, waayo ganacsigu marka ugu horreysa dekad buu ka bilaabmaa. Dekaduhuna gobolladan oo dhan waa u wada dan inay isku xidhnaadaan, in ganacsigu uu sii ballaadho, inuu shaqo abuuro, inuu maalgashiga kordhiyo. Haddaanu nahay Dahabshiil, gobollada dhowaan ka wada shaqaynaa, region-ka dhowaan ka wada shaqaynaa, dekad walba oo gobolladan aynu ku noolahay geeska Afrika oo dhan laysku yidhaahdo Dahabshiil uu isticmaalaa. Berberana waa soo dhaweynaynaa maalgashiga la geliyey, ganacsatadii gobollada dhanka wada timina waa soo dhaweynaynaa, horumar bay waddanka u tahay. Dekad walba oo gobolladan ku taalla, maadaama anagaan ganacsato nahay, maadaama aanu shirkadaha wax ka soo dejiyo u adeegno, kuwa wax dhoofiya u adeegno, kuwa alaabada adduunka oo dhan ka keenaan u adeegno, kuwa xoolaha dhoofiya ay Dahabshiil isticmaalaan ama Somtel isticmaalaan ama ay ii dahab isticmaalaan, cid walba waa soo dhaweynaa, waana la shaqaynaynaa. Dekaday doontaba aan noqoto haddii laga dhufo. Runtii DP World waa shirkad caalamiya, dekado badanoo caalamkaabay maamushaa, kuwa Ingiriiska ku yaallabay maamushaa, kuwa Yurub ku yaallay maamushaa, qaar badanoo Afrika ku yaallabay maamushaa. Maantana Berbera iyo dekadaha kale region-kaba qaaray hore uga shaqaysay, qaaray ka shaqaynaysaaba way jiraan. Annaga waxaan u aragnaa wixii horumar keenaya inay wanaagsan tahay. Qasab cid walba dadanteeda waa inay hubisaa, heshiisaday gelayaan waa in la hubiyaa, waa in wixii horumar keenaya oo dhan lasoo dhaweeyaa. Haddaanu Dahabshiil lahayna, ciddii shaqo abuureysa, ciddii ganacsatada dhiirigelinaysa, ciddii maalgelin keenaysa, mid gudaya mid dabadaba, haddaanu nahay Dahabshiil, meel uu joogno waa soo dhaweyna. Waxaan u arkaa fursadahan soo kordhaya inay dhammaan shirkadaha geeska ku yaallo dhan dan u tahay oo ay ka qayb qaataan Dahabshiil. La shirkadahaasi buu ka mid yahay geeska ka shaqeeya. Xamse Jaamac Xuseen Awowo.